guddiga beenka iyo wacyigelinta beeraha gadaal dhar ayaa safar wacyigelin ugu baxay deegaanada beeshaasi deganta oo ka mid yihiin Armo, Beerki Aas, Dhamal, Dooti iyo Barqadabaal iyo deegaano kale, waxaana guddidaasi dadkaasi ku wacyigelinayeen qaabka ay ugu codeynayaan musharaxiinta xisbiga mucaaradka ah ee waddan iyo sidii xisbiga loogu codeyn lahaa. Guddidaas ay horkacayeen Sargaal Xuseen Meyke, Aqooyaan Mawlid Sheekh Maxamuud iyo Siyaasi Xasan Afrika. Guddidaasi ayaa sidoo kale dadka tusiyey qaabka ay warqadda ay ugu codeynayaan. Hadallo kala duwan oo guddidaasi dadkaasi u jeediyeen ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan soo booqannay dadka iyagii oo deegaanka iyagii, waxaan halkan nagu soo booqannay annagoo ah dadkii deegaanka. Maanta waxa aan u soconnaa inaannagu soo booqannay in aan inagu imanno oon wacyigelin inagu imanno waddankeenna, dalkeenna, dadkeenna, kolba wixii ka jira inaan ka wada tashanno. Aya ka tashi baa inagu imannay. Aya ka tashigiina waxa weeyaan in aan maaragtaan had iyo jeer waad odaysaan, waad tartantaan, haddana waxba lainaguma soo celiyo. Aad baan uga xumaahay annagoo ah musharaxii sanadka dhaweyd hadhay Mawlid Sheekh Maxamuud Cabdiya. Waxaan maaragtaan maanta inii wadnaa Maxamed Jaamac Abgaalo halkan ku dhashoo beertoodii tan tahay reerkoodiina ka yahay, ayaan maaragtaa maanta xisbigii uu ku jiray in aan kor u soo qaadno oo xisbigii waddaniya ayaanu ka soconnaa. Waxa weeyaan dhammaanteen haddaanu nahay Soomaalilan, gaar ahaanna awdal, waxaa inoo diyaara in aan maaragtaana u codayno xisbiga waddani. Tan waxuu ku soo baxayaa codka xisbiga ku soo baxayaa. Waxaan niga codsanaynaa inaynaad ilaawin ninkaa xirsi inaan kolkaad u taabataan madaxweynaha iyo madaxweynka, isagana inaad u taabataan inaydaan ilaawin oo maaragtaan isagana xisbiga ugu soo baxo, xisbigii wadayna uu meesha uga bixin, inaad maaragtaan ayaan iniga codsanaynaa. Ayaal, maanta waa maalin barakaysan, waxaa kale ateydigiibina wax kale ma aha. Dalka isbeddel baa ka dhacaya. Isbeddel kaa dhacaya inaynu qayb libaax la ka qaadanno waynu ogeynoo sanadkan shan sano ka hor halkan waxaynu ka dooranay oo aynu u codaynaynay Muuse Biixi bay ahay. Waxaynu u baahannahay hadduu Allaah awood la yidhaahdo isbeddel kaa dhacaya inaynu u codayno xisbiga rajada shacabka ee waddani. Calaamadiisu waa number one markaad madaxtooyada dooranaysaan, xisbiga markaad dooranaysaanna waa number sagaal. Marka ballanteennu waxa weeyaan hadduu Allaah awood la yidhaahdo inaynu isbeddelka qayb ka noqonno si inagana waxay noogu soo noqdaan hadii Allaah awood la yidhaahdo. Marka waxaan doonaynaa waxa weeye adduunyada isbeddel baa socdaa. Isbeddelka socdaana waxa weeye waddada Jabuuti inay noo furanto. Ujeeddada taa inagu midaynaysa ay waxa weeye isbeddelkaa socda inaan ka qayb galno. Waxaan halkan maanta u imannay xisbiga waddani, labada musharax Dr. Cabdiraxmaan Cirro iyo Ambassador Maxamed Cali, inaan halkan isbeddelka aan ugu codayno 13ka Noofambar. Marka waxa weeyaan walaalayaal, sidaa laydiin sharaxay waa 19 weeyaan. Calaamada waxaan idinku keenay waxa weeyaan hadhow markaad goobta timaadiin inaad ku garatiin cidda aad u codaynaysiin inaad faantiin ood garatiin weeyaan. Aad iyo aad baanaan idinku mahadnaqaynaa. Waqtiga aad ceedeed noo soo baxdeenna aad baan idinku mahadnaqaynaa. Walaalahayo oo shucuur midaysan nagu soo dhaweeyey baatiin rag iyo dumarba, boqolkiiba boqol waan idiin mahadnaqay. waxa maanta loo socdaana waxa weeyaan waddani weeyaan waxnu soconna. Waxay noo raaca waddani, waxay noo raaco walaalkeena oo Maxamed Jaamac Abgaala oo maanta siyaasigeennii ah iyaa weheliya oon maanta u soconnaa. Nin walowba u diyaar garow, wixii kaa raya gebigiisa weeyaan. Sidaa iyo wanaag iyo yaa nagu salaamaynaa. Horta reer Dhabalo, maanta aad baad u mahadsantihiin soo dhawiintiina qiimaha badan leh. Deegaamo fara badan oo gadaal dhulka deegaanna waanu soo marnay. Dadku waxay u jeelan yihiin ay u hamuun qabaanna waa isbeddel. Guud ahaanba halkana inagaa degna, halkaana Barkeen baa degaa. Dalka Soomaalilan maanta isbeddel baa ka dhacaya. Isbeddelkaa ka dhacaya haddii Allaah awood la yidhaahdo waxaynu doonaynaa in qayb libaax la ka qaadanno. Waynu u codayno xisbiga rajada shacabka oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Cirre iyo Maxamed Cali. Maalintaa codaynaysaan haddii Allaah awood la yidhaahdo, astaanta calaamadu waxa weeye number one waa marka doorashada la codaynayo number kow.
سجالا ومدح بنا متاسمك الله دورني سجالا ومرك قدومي حسب الله عظيم يا دي الله عبود لينا رياض مل يديك أن هذا يدت وينها يبيل وينتا قد على دلبا ورتوا نوم هذا علينا دور كم دور كين مغنيني عتكين المُجنيني عدودين المُجنين هذا الله عبود لينا بريه هرو حن ملينا وجيه هرو أرك جرتين لكن ما أنت وجيه فربضنا عصبة وحدي قصو عليا أرك دون ترى دي الله عبود لينا وحن نجم هذا علينا sida quruxda badan ee qayaha leh ee aad noo soo dhaweeyseen ee aad deegaankayaga noo soo dhaweeyseen ayaan markii hore inaga mahad celinayna marka labaad waxaan u soconaa sida ay odayaashii hore sheegeen xisbigii wadani oo dhamaan wadankeena ku baahsan oo meel kasta uu joogaba marta Soomaaliland looga wada dabaaldegay maanta oo cod bixintii maartaanay tirintii uu ino hadhay oo maartaanay maanta aan guushii siyaan gacanta ku hayno ayaa iniga soconaa